بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا ملحوينا أحمد محمد محمد سلايو. لما يشهد بدور أي برلمان كان محكمة وصائر قوها الوزير هذا ودوريا حزب أول إيه مسؤولية حساب القرنكة ملحوينا كل حاجة نادي هو أي جمهورية الصومالي الآن وزير هذا كسر الدولة ديجان كصومالي صومالي إثيوبيا حلي ما نظر كسر الدولة جيبوتي كينيا يوغندا ما تشرف تكرك ككل يمد تلك إثيوبيا UK دنمارك أوروبا دي ويوم على مدى مدوري دبلوماسيين تأيي سفارها تلك إثيوبيا جيبوتي تركي فريق سومالان مدنتا يوم الذكر كمدشة فريق يشع عبوينها سومالنا دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا مريء إيه بوجادن أدرية تمام وما دري سمار الله مير أي شو غامبا. تبعد جا حسك سيدي يا تمن كمي وكل بوجان سيدي على بات البوردي لا صوم قشدي حرية سمار الله. سيدي يا تمن كمي ومالك قدرين يا ماموس كل تمام شعبي سمار الله. ومالك قف كست ومواطن أهقل بجي سكوحنا. نعب كل وكناه ومارين وعراضي عدو السومالي لان ومارين شعب السومالي لان موتي يعودو ديسة سيدير يتوان كمي كل يسغال بقولي كل يسغاشكي خير سومالي لان وحا أبريي واسم وكسنطن إريدي الله هون حريستي علي سبو الله دون عرباد أها وابا بريي بلي عصان مارين بخران كيكا بايري بهذه اللحظة يقول تقويا وبابا إيسا قرنا من الصومالي الآن وحلقوه قامية الأولاد أوكا كورا حزبيو قليال شرعي الدجيني أرسول إيا حكومة كجورة تبتدي مغراضي يبدا حكومة وضربان أدكين تنبضا إيا حوجين تبدي من الصومالي الآن إيا هرمارين تمام الولاقة حكومة درينا شعبية وقرن حلقه قانويد حلقه قانويد ومسر ريا اسمو ريشيا هب دورشو حر اي حلال او كل افع اي نادر قارد افريكا اي ادوية اي بدرو كميدة لما انتين وحنو كميدة يسمى هاي اسمها دلكينا مبادة مذن مدى الى الانت حرية دينا وحا اينو او لحادة سيدادي يتوان كمي أو ما في نبوشة قالني إن حرد من الصنوبر. مدرى يا ليه مروي أنت أكذب وحمرين كورا دورا إريا كورا. والله يا دولة دنيوي دولة دنيوي وأول شعبه كو آمني فرنت هذا حكومته. سأي أهرا مريصو هذا كذا بوشو أوفن. شعبي الصومالي الآن وحا حماريا وعور إيا عبو كإلاليا بهذا عافماتك وصدح إيا سوحبا انتاقا دريالك عافماتك إيا موادينك إيا قاستو وصمتك لما يكون يسدير يتوانك داخلك حكومة كورنا ما داما إباتوين بغني جرين وفي حوله وين غحبنا حضارة حكومة وحي حول سارتي إن وزارة عافماتك إيا بهذا عافماتك واجباتك عوس أحيان أي أقبطان قرنك أو وحي لوهيلي كربا أو وحوالقها كان وحانا كل موقعي أليق برشدة إيا عافماتك سنتكين العافي وقال كيبا كوب يصدو إيادو أولا لسي حرم عصب لب أقربيي لضيع تري قاهرون تري لماان قولو أولانا لقربيي بسم الله دولا واوين وحبر شغل وحبر شغل وحا كوريا وكوا كوريا اي بربارية دالينتا بهذا وحبر شغل او كسارتا ومدينة مبلغة اي جهلية او قارسيسا افتينكا قونتا اي هيرادينتا هبلد الفرق اي هرماري تهدلكينا حكوماتو وحا اسكحر سارتي هرمارينتا اي ديو قيسكا دوسيادة كور وقاليدة غربك وحبر شغل تايينتا معلمات اي وحيدة قاموا لوهرو أقول لكم وقوع أو محمد الله حكرمين وحنا لو مدداري
in la kordhiyo tirada macalimiinta iyo gunadoodaba waxaa lagu guntaday in ardayda dugsiyada dhexe hoose ee dhammaan dalka oo dhan la gaarsiiyo 7 buug oo manhajkooda ah oo ay dowladdu kharashkooda qaado kuwaasoo lagu qaybiyey 1,200,000 oo buug waxaa waxbarasho dibadeed loo qaaday in ka badan 440 arday waxaa kor loo qaaday dugsiyada reer guuraaga walaalayaal si adeega bulshada loogu dadaalo innaga oo duruufo adag ku jira oo dhaqaale oo xoolo xidhan yihiin ictiraaf aan haysan aan adduunka la macaamilaheediisa dhaqaalaha sida baanka adduunka iyo kuwa lamidka ah iyada oo maanta aanay cidina inoo sheegin in deyn ay nagu leedahay hadday baanka caalamka tahay hadday dowlad tahay toola haddana dadaal badan ayuu qarankana muujiyey inuu kor u qaado adeegyada bulshada waxaa dadaal badan loo galay si dadka oo abaaruhu ku raageen oo rabo ka yaraadeen loogu qodi lahaa ceel biyo dowladdii xukuumaddii 90-yada ka horreysay ayaa qoday in ka badan 200 ceel sanadkii tagan ayaa waxaa ku daray 70 ceel oo dheeraad ah waxaa xoog la saaray in caasimadda biyo loo helo oo ay biyuhu aad iyo aad ugu yar yihiin waxaa la kordhiyey waxsoosaarka biyaha geedeedna 120%-ba sanadaha soo socdana waxaynu ku dadaalaynaa 2 sano soo socda in 240 la gaarsiiyo biyaha oo hadda weli mishiinadii soo gudbin lahaa ay ku jiraan hawlaha gabagabada qaybta ugu dambeysa walaalayaal qarankan oo isku tashaday 80 sannadood aan cidina waxba ku darsan hadday dalalka jaararkeenna ay yihiin hadday kuwa afrika yihiin aan qabo inay xuquuqdoodii ka deedifeeyeen isagoo isku tashaday waxa uu ka fikiray uu hilaadiyey oo imika hirgeliyey in dhalinyaradiisa oo 170 ah uu rajadooda iyo mustaqbalkooda kor u qaado qaranka soomaaliyan wuxuu waxa haydaarta iyo halisaha ka ilaaliya dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah haybad leh iyo karti ilaahay siiyey qarankan mustaqbalkiisa iyo karaamadiisu waa dhalinyarada oo cadowga ka daafaca cudud cudoon leh dalkooda jecel naftoodana u huro oo aad arkayseen gabdhihii iyo wiilashii jaamacadaha ka baxay oo intay tuurta xidhaan maanta halkaa marcay iyagoo qarankooda dhisaaya dhalinyaradu waa xooggii maanta iyo hogaamiyaashii qaranka ee berrito mustaqbalka dalkan in rajo iyo goobo shaqo loo abuuraa waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda waana waajib shacabiga oo dhan saara barnaamijka shaqo qaran 300% waxaa loo qorsheeyey gabdhaha oo si gaar ah ugu tartama imtixaanada lagu galayo shaqada dowladda waxaa sanadkan la gaarsiiyey gobollada oo dal dalka oo dhan in shaqaalaha gobolooda laga soo qoro oo ay ku guuleysteen 500 oo dhalinyaro ah oo 300 ay gabdho yihiin dhalinyaradu waxaanu ka filaynaa inay yihiin kuwa berrito dalkan hogaamin doona waxaanana waajiba inaan aqoontooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda baan dhisno ilaahay idankiina waan isku duubannaa dhalinyaradeena waan ka saarinaa dhibaatooyinka ku jira dhaqaalaha qaranka soomaaliland waxa quudiya oo qadoodiga ka ilaaliya bahda wax soo saarka oo murug iyo maskax u adeegsada sidii ay dadkooda baahida uga saari lahaayeen kuwaasoo kale ah xoolo dhaqatada beeralayda kalluumaysatada iyo warshadleyda iyo ganacsatada qaranka waxa u saldhig qarankan waxa saldhig u ah dhaqaale u abuura horumar dhaqaale oo dhinacyo badanna gaarsiiya bahda ganacsiga oo adeegsanaya suuqa xorta ah free market iyaga oo raacaya qorshaha qaranka ee ay soo diyaariyeen wasaaradaha wax soo saarka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe nolosha dalkeennu waxay u qaybsataa sidaa soo socota dalkeennu 56% waa xoolo dhaqato 20% waa beeraley 3% waa kalluumaysato inta soo hadhay waxay ku tiirsan yihiin adeega ganacsiga iyo warshadaha fudud dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa maanta tiradiisa in 50% ay ku nool yihiin magaalada halka 50%-na ay joogaan miyiga tirada dalkeenu sanadkan waxay ahayd sanadkii waxay kordhaysaa 3% tirada guud ee dadweynaha soomaaliland waxa weeye sida lagu qiyaaso sanadkan aynu joogno 3,800,000 qulqulka
reer miyigu uu ku soo qulqulayo magaalooyinku sanadkiiba waa 400 daatada iyo tirada waxa aynu ka arkaynaa mustaqbalka 10 ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan ay ka badan in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo degi doono taasi waxay u baahan tahay in qorshe qaaran laga fikiro 10 ka bacdi sida dalkeenu qorayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo qarankana waxa waajib ku ah oo lagu foogan yahay oo har iyo hadda lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeenna ee maanta ta mustaqbalka loo diyaargaroobi lahaa walaalayaal dhulka sanadkan dhulka soomaalilaada wax laga beeri karo sida ay qiyaaseen dadka aqoonta beeraha u yihiin waxa weeye 350,000 oo hektar hadda waxaynu baahan sanadkii dhowrta 300,000 intaa waxaynu ku dadaalaynaa oo aynu xoog iyo caqliba isku geynaynaa inaanu sanadka 2020ka 500,000 gaarsiino inaanu waxdoo saarno dhulkeenna beeralayda ku wanaagsan inaynu nolosha xoolaha casriyeyno oo aynu socolay noloshii hore ee reer guuraaga ahaa maadaama roobabka yaraadeen qarar ahaan waxay nagu waajibaa inaynu xooggeena iyo xoolaheena isku geyno hab casriya oo xoolaha loo dhaqo oo la dejiyo oo tayadooda wax soo saarka ay ka badanta ta maanta iyo sidoo kale beeraha in la casriyeeyo oo wax soo saarka hektarkii uu ka bato intuu maanta yahay taana qaranka xukuumadda iyo ganacsatada oo maanta cudurda maaliyad dalka haysa iyo aqoonyahanku markaynu isku tirino ilaahay idankii waanu ka marmarin doonaa khayraadka dalka walaalayaal waxaa la sahamiyey dalkeennu inuu khayraad ceegaado hadday tahay macdan iyo hadday tahay basbool iyo hadday tahay gaaswa waxaynu u baahannahay inaynu la nimaado dadaalkii dadka lacagta iyo aqoonta la geliya wax soo saarka macdanaha iyo baroolka oo a dowladaha aqoonta iyo maalka nagu dhaama inaynu ku kasbanno inay dalkeenna maal geliyaan oo aynu kala soo baxna khayraadka taasi innaga inagu xidhan tahay kuma xidhna dowlada kale iyo cid kale waxa laynooga baahan yahay inaynu qorno dal ammaana isku kalsoon mid aysan horumarkiisa raadinaya cidda u timaadaana ay ammaan ka helaan iyaga iyo xoolahooda kala heli karaan xeerkooda hadhow jeer xoolaha kala baxaa walaalayaal taasi waxay inooga digaysaa khilaafaadka dhexdeenna ah mucaaradada mararka qaarkood iskaga qaldanta qofkaa tartamaysaan iyo qaranka ina duniyo mucaaridku waa loo baahan yahay waa miisaanka siyaasadda xisbiyada mucaaradkii waa ina dheela ilaa xukuumadda oo yidhaahdaan dadaal laakiin maaha mucaaradka inuu idhaahdo qaranka daala duniya haddaa kursiga waayo taasi waa xaaraan maamulka suuqa sarifka lacagaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baa ka dhexe iyo suuqa sarifka lacagaha oo iskaashanaya una adeegaya danta shacabka waxay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan sicir bararka 18 May 2018 sicir bararku wuxuu marayay 919 18 May 2019 maanta sicir bararku wuxuu hoos u dhacay oo la gaarsiiyey 7.7 taasi waxay sheegaysaa inuu shirka soomaaligu 424 kordhay waa jirtaa weli cabasho ka imanaysa dadka wax iibsada ama consumeriska iyo dayarta ah oo lagu doodayo haddii uu sida kishinanku hoos u dhacay sarif bararku maxaa ay u dhicilaan lahay maciishadu waa la baalayaa waxaana u baahan tahay hubsiimo in dhanka walba laga eego way ognahay ganacsateedooda waa lafdhabarta umaro qulanka reer dadkooda ku cidhiidiyaan cuntada waxaa se jirta maadaama aynaan lahayn ictiraaf caalamiya oo inaan elsi marin oonay baana ka marin ganacsateedu mararka qaarkood waxay soo qaadaan bucshuro fara badan oo dhowr bilood iyo 3 bilood ay kusoo talagalaan oo qiimihii hore ay kusoo galaan taasoo haddii qiimaanka raacaan khasaare kula kulmaya hase yeeshee waxa imika weynti hawsha u wada inay xal u helaan wasaaradda horumarinta maaliyadda baanka dhexe jamburta ganacsiga iyo ganacsada oo dhan ilaahay wakiil waxaa rajaynayaa in ay keenaan xal ummadeenu ku raaxdo oo ay nolo anfaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la bilaabay dhismaha iyo ballaarinta dekedda berbera si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la tartami karta dekedaha goo kale ee gobolka ku yaalla iyo kuwa caalamkaba waxuu qorshuhu yahay in la casriyeeyo
balaarinta kadda barbara qayb lixaad leh ka qaadan doontaa dhalinyarada shaqagelintooda iyo isku xirka dalalka aynu jaarka nahay. Waxaa la bilaabay dhismaha jidka ganacsiga ah ee muhiimka ah ee berbera corridor oo halbowle u ah iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Waxaan uga mahad celinaynaa dalka qaranka Soomaalida shirkadda b b wel oo ku soo dhiirtay inay maalka intaa la geliso dalka jumhuurda Soomaaliland oo aan laysan cabsanayn oo xataa aan inshoorna islahayn. Aad iyo aad baanu dowladda imaraadka iyo d b wel ugu mahadnaqaynaa iyo dowladaha kale wax soo darsaday oo uu ka mid yahay dalka UK oo qayb ka qaatay dhiska koridoorka wadada berbera iyo cidda kale usoo socotaba. waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dowlado badan oo si gaala wax ugu taray oo ay ka mid tahay dowladda Jarmalka oo dhisaysa ama dayactiraysa qayb ka mid ah berbera corridor. walaalayaal, amniga iyo nabaddu waa nolosha lafdhabarteeda. ciidamada kala duwan ee Soomaaliland waa tiindhexaadka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qarankeenna curdinka ah oo leh cadow badan. xukuumaddu iyada oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka qalabaynta iyo kor u qaadidda moolka ciidamada qalabka sidaa kor u qaadista taabaradooda iyo aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalamka. dhammaystirka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sidaa xeerkaas oo imika hor yaalla golaha baarlamaanka. ummadda Soomaaliland waxay ogtahay mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliland. waxaanay u hayaan abaal weyn oo qalbigooda ku dheehan. qaranka Soomaaliland wax walba wuxuu u hubayaa dhismaha, daryeelka, xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ay kala duwan. dhammaanteen waxaynu ogsoonahay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay kala duwanayd ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iska horimaadka beeraha ku dhex jira, iyaga oo ka hortegaya dembiilayaasha amniga khalkhal gelinaya. intaa waxaa u dheer, iyaga oo ka difaaca dalka cadowga si toos ah iyo si dadbanba u soo weeraraya. dowlad iyo dadweyneba inagoo aad iyo aad uga damqanayna ciidamada ku dhimanaya nabadaynta dhexdeenna iyo ka hortagga dembiilayaasha, dowlad iyo shacbiba waxaa inagu waajiba inaanu arrintan meel uga soo wajeedsanno oo inu gacan bira kaga hortagna cadowga ciidamada Soomaaliland waxyeelaynaya ama la yeelay. doorashooyinka sida aad la socotaan, qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo waqtigoodii lagu qabto. dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeenna. mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oo dhisanno qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. labada doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhagaystaan. waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalkana haddii alla ilaahdo. waxaanu aqbalay in komishanka cusub ee la dooranayo waqtigii la dooranayo la soo hormariyo oo bisha ogos kowdeeda la bilaabo magacaabidooda. waxaanu aqbalay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waqtigiisu dhammaado. waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oo nu weliba tanaasil badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto qabsoonto. waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga ucid oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada isha Noofambar haddii alla ilaahdo. aad iyo aad baan ugu bogaadinaa geesinimadooda. waxaan ugu baaqaynaa xisbiga wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayaashiisuba walaalayaal inaad doorashada ka soo qayb gashaan. waxaa la leeyahay aad naga codsatay waa dhammay gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga wadani oo si gaara u fidan doorashada
waxaanu leenahay waxay dadku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku dhiirranaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane wadani guddoomiyahoodu inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanad gudaha 18-ka Soomaali madaxweyne. arrimaha dunida waxaa tiimaxa u ah daris wanaag, isxaaq dhowr, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadgooda nooloshaha gobolka iyo adduunka. Soomaaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. waxaan xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysa qaaradda Afrika. waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Soomaaliland xooggiisa la saaro dalalka Afrika, waayo waxa la yidhaahaa oday ab ka dhow. waxaan u cadaynaynaa Afrika in Soomaaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla ururka midowga Afrika, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qarani lahaado. xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xiriirka beesha caalamka oo dhan. waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya. walaalayaal, Soomaaliya iyo Soomaaliland iyaga oo xor laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaani kala gumaysan jireen ayay midoobay lixdankii 30 sano oo 12 sano dagaal ku jireen, 20 sano ciid iyo sabas iyo cala ahayd ayay midaysnaayeen. dabeetana dowladdii dhexe way gubtay, 8 iyo 20 sano ayay kala maqan yihiin. taga maanta muqdisho ka taliya ee farmaajiya khayraa waxaa lagu sheegaynaa facaliya dowl 8 iyo 20 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 100 jirka ah ee Soomaaliland jooga wuxuu ka hadlaysa iyadoo Soomaaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaaray. waxay kusoo qashatay xoog iyo dhiig iyo waxay hantilahay u hurtay. ninka maanta muqdisho jooga 100 jirkii maba yaqaana Soomaaliland. midnimadii horena wuxuu xusto carruur buu ku ahaa, wuxuu ku ganaaqaystay Soomaaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyaga waa kala maqan. dadka maanta muqdisho ka taliya waxaan leenahay intii ay gaarsiiseen dhibaato Soomaaliland 30 sano la mid ka ahayd waxa ka culus oo ka hawl u badan oo nagaga khasaaro badan 28-kan kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. ma caqli baa maanta lafta kala bogsatay, la iskuma kabo. dadka 30 sano kala maqnaa waa ayaa cidla waa isu galaya qasab aan isu keenay. danta Soomaaliland iyo Afrika iyo Geeska waxa ku jirtaa in labadaanta ay noqdaan labada waxbar oo waa oo Soomaali labaduba ah. waa laga yaabaa 100 sano 100 sano ka bacdi ay Soomaali soo hilowdo iyada oo midaba sharafteeda iyo kala leeda. sidaa darteed Soomaaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya 8 iyo 20 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo wadiid badan ku daatay in mushkiladda maanta lagu dhameeyo hal labada. Soomaaliland waxay waaye aragta riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta muqdisho ka taliya iyo kuwa la aqlin aba in la gaaro sidii si nabada mushkiladan labada dal oo kalgu lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dal xora walaala ah. dadka isku dhow waada baayac mushtareeya wada noolaada isu xiisa inta colaad iyo fidmo laga dhex warabado. sidaa darteed waxaan ku taagana wadada ah waa in wadahadal lagu dhameeya mushkilada taagan. Soomaaliladna cid la magan loomaa ahaa xorriyadeeda, kii ku soo galta foodana gacan bire wax kaga qabanaysa. iskaashiga dalka gobolka, shacabka Soomaaliland
وحجاريهم إن الدول وين كتعطان إسبدل كذا قلنا قاله كسر الجيز كأفريقيا إيجو أو أه كامل أه دالك قيتو الصحور يكرر لو قالنا هاي سومالي لان إسبدل كسر الجيز كأفريقيا هذا ديمقراطية له هرمان قاله له إسكاش له عذنا مدر وما يروح يكسر من الجلسة إلى وتر حرقة أو سومالي لان ديها هو نكا تايدا كالريا سومالي لان أركوالي كأولي هايبا ومسا على إلقيس كافيكا هوروما أو لتجارة وايو سوالا أن لا أنتي قبلت هوروما يماي سوالا وقرا مرح برنار يحقيقة تفتن قيس كافيكا وقرا كله قيب تيسا إيام نيسان كيسا لما أنقو آمارا إسبدل كسو على قبل قيس كافيكا لما واحد من قلي إلا سمعين أيوه لعيد رمو نبت قريدة بطعس وحن سكرهم ليا برا رجع استراتيجيس فكرة له أما إذا هم سياسيين يقوم ككاتب صار يدور إلى بعد عصر الجليل إذا حجيا أما عايز كعشرة إنسو ماريلان أوله إنت أبو بدن راتين أفريقيا ما كنا كهيمو ملا يرد نقول دمك أبو بدن بعد عصر لحيت أبو فرح بدن سيدات بقول إياه كنت كيلوتر وحيت بعد عصر سومالان باي سومالان ما كان قتلي كريم الله إلى ما بعد عصر حاجة ما هو ولا في على جمار من كرايتا مثل سومالان عبا حكرا قد سحبوه ذي ترك الموت بس واحد لا يابي وحمله حضير أبوه يوم إسكاش بعد عصر قصة ما يصير سومالان تقول لك هاي دي الروا من الله إلى من عدو ولا ودي كرش غير أقبل سمينه إلى من كم بقناه مرتبطة جيس أفريقيا بضع عص وحيد وجريه هذه القوانين ولا ليال وهم تصدق مجرمين شعب حريم تأه إنس ومالا وحرب باقيا إن أتكيا نبت جريه دود مذن ما دود قرن ما دود إسلام ركانا وإن أي هلاديا وأو هلاديا وبتكون مستقبل إفايا وكون عسك هاي المات تشوفنا عالم كوانتا نبت جريه كل رقم شاركين درس هناك يا ولد سلمان كل هذا قلنا عاد وين أنا كعم كرا أمسك القمر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.